assalaamu calaykum soo dhawaada saaxiibyal kuna soo dhawaada kanaal Kamil Technology ma iloosan tahay oo ma ka lumay gmailkaaga password-kiisi isla markaasna ma ku adag tahay inaad hesho password-ka saxda ah ee gmailkaaga sidoo kale marar badan ma isku dayday inaad jabisid gmailkaaga password-kiisa balse ma ku suurtageli weyd haddaba saaxiib haddii jawaabtaadu ha noqonayso ila dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka kor intaanan muuqaalkiina gudgelinna waxaa ka codsanayaa haddii tahay marka ugu horeysaad kanaalka soo booqatay inaad subscribe dhahdo haddaba waxaan soo kicin doonaa youtube-ka si aan idiin tuso youtube marku sidaa yahay waxaa tegi doontaa halkaas calaamada profile-ka halkaas markaad ku dhufatid halkan waxaad ka aragtaa gmailkan gmailkan ayaan tusaale idinku siinayaa tusaalahaan gmailkan ma garanaya password-kiisa midna aan kuu sheegay farsamadan aan kuu sheegayaa waxay ku anfacaysaa waa haddii gmailkaagu ku jiro telefoonkaaga haddii gmailkaagu telefoonkaaga ku jirin taas waxay u baahan tahay wadooyin kale laakiin waxaan ku tusi doonaa haddii gmailku uu telefoonkaaga ku jiro waad ilowsan tahay password-kiisa haddaba halkan markaad joogto waxaad ku dhufan doontaa halkay ku qoran tahay manage google account halka ayaad ku dhufan doontaa kadib halkan ay ku keeni doonaa halkan waa halka laga maamulo gmailkaaga ama accountkaaga xaggaad ka maamulaysid weyaan kadib waxaan waa dhaafi doontaa xaggan aad iman doontaa ay ku qoran tahay security halkan markaad ku dhufatid hoos ayaad waxay rusoo degay halkan waxaad ka aragtaa meel ku qoran tahay sign in to google halkaas xagga wasiisan waxaa ku qoran password halkaas ayaad ku dhufan oo click siini halkan markuu keeno hadda wuxuu kuleeyahay enter your password ayuu kuleeyahy passwordkii geli ayuu kuleeyahay balse inagu ma garanayno passwordkii passwordku wax waa ma xasuusano waxaan sameynana xaggan aad iman doontaa halkani ku qoran tahay forget password halkaas ayaad ku dhufan halkan markaad ku dhufato waxyar baad sugi halkan wuxuu kuleeyahay try an other way adigood iska dhaafi doonta waxaad odhan doontaa continue ad odhan doonta halkan haddaad u fiirsatid waxaa ku qoran use your screen log isticmaal buu kuleeyahay telefoonkaaga screenkiisa wuxuu ku ogaanayaa inaad telefoonka adigu leedahay waayo google inta badan aan kuma ogolaanaya haddaana telefoonka lahayn waxyaabo badan ayuu kugu xidhayaa marka waxaad odhan doontaa halkay ku qoran tahay continue continue markaa tiraa halkan saad ujeedid wuxuu kusoo dhigayaa use your button ayuu kuleeyahay isticmaal buu kuleeyahay screenkaaga dusha ee telefoonka kadib screenkaan isticmaalaynaa oon ka furaynaa hadda marka ka furno bal arag waxaa dhaca halkan wuxuu kuleeyahay password-ka cusub geli halkanna wuxuu kuleeyahay mar labaad ku xidh oo iska hubi kadib halkan aan password-ka balgelino halkan bal aan gelino password-ka intaa markaad qortid waxaad odhan doontaa change password halkaasaad ku dhufan intaa markaad ku dhufatid bal fiiri waxa dhaca intaa markaad ku dhufatid hadda sidaas ayuu ku bedelmay password-kii halkan waxaa ku qoran password changed successful way ka dhigantahay macnaheegu waa lagu guuleystay in la bedelo password-ka halkan wuxuu kuleeyahay get started hadda password-kii gmailkii sidaas ayaan uga bedelin password-kii waxaana ku xidhnay password cusub hadda waxaan maleynayaa inuuna gmail dambe kaa lumi doonin gmailkaaga password-kiisana waxaa kugula talinayaa inaad ilaashato markasta waa inaad gashataa meelo kuu gaar ah oo aadan ilaawi karin sida inaad meel ku qorato kale ama meelo ku xifti kara gmailkaaga password-kiisa si aadan u ilaawin muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo koobayaa fadlan muuqaalka haddaad gasho like saar sidoo kale sii sheerkare oo saaxiibada la wadaag intaan muuqaalkan iyo muuqaalka xiga ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu